السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن او ناكسان داوذي الملكستو الدنو دا كجوكتان كسو لواذا برنامج كي نوراركي اوددن بيي سوماليا يا عالم كا qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa kamid ah madaxweyne farmaajo oo fila Soomaaliya kulan kula yeeshay ra'iisul wasaare qeyre gudoomiyaha baarlamaanka mursal iyo gudoomiyaha aqalka sare abbe ahmed oo muuse biixi ku ciqaabaya xiriir uu la sameeyay abdulle cali gaas xasan sheekh iyo ahmed midoobe maxaad ku ogtahay shaqada baydhaba ay ka wadaan ciidan ay geysay dawladda federaalka xilliban abduqadir cusubley oo xukuumadu ku eedeeyay inay wado qorshe baarlamaanka lagu burburinayo muqtar robo oo ciidama dheerada geystay baydhabo iyo xabsi xoogan oo ka dhalatay daawadiyal intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka haatan ku soo dhawaada asagoo faahfaahsan aan ku bilaawnay ee maamulka Soomaaliland ayaa wajahaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dawladda Itoobiya kadib markii uu soo baxay qorshe qarsoon oo lagu carqaladeynayo dawladda federaalka Soomaaliya ee uu hoggaamiyo madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ee la wareediyo lagu kalsoon yahay ayaa sidaasi xaqiijiyay xogtan xasaasiga ah ee la helay ayaa sheegaysa in ra'iisul wasaaraha Itoobiya abbe ahmed uu dhawaan amray in xafiiskii Soomaaliland ee magaalada Addis Ababa loo raro magaalada Dirdhaba taasi oo qayb ka ah tallaabooyin lagu ciqaabayo dawladda uu hoggaamiyo muuse biixi Itoobiya ayaa sidoo kale dhawaan la baxday qunsulkoodii u fadhiyay magaalada Hargeysa ee la wareedida oo la hadlay warbaahinta qaar ayaa sheegay intani ay tahay dharbaaxyo lama filaan ah oo madaxweynaha Soomaaliland kaga timid abbe ahmed ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sidoo kale ciidamada Liyu booliska u diray xuduuda si ay u kala dhex galaan beelaha dhulbahante ee dagaalamaya taasi oo ka caraysiisay maamulka Soomaaliland sida xogta lagu helay abbe ahmed ayaa la sheegay inuu rumaysan yahay in Soomaaliland ay xasilooni darro siyaasadeed ku abuureyso dawladda dhexe ee Muqdisho dawladda Itoobiya ayaa ogaatay in muuse biixi uu xiriir hoose la sameeyay ahmed midoobe gaas iyo xasan sheekh maxamuud iyadoo qorshuhuna yahay in loo midoobo cadaadis ka dhan ah dawladda uu hoggaamiyo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo dhinaca kale madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa la sheegay inuu xiriir dhow la leeyahay uuna haysto taageerada madaxweynaha dawladda soomaalida Itoobiya mustafa cumar cagjar iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya abbe axmed qudhiisa madaxweyne farmaajo ayaa la sheegay inuu lahaa fikradda mustafa cagjar ku dhexdhexaadinayo beelaha dhulbahante ee ku dagaalamaya gobolka sool oo ay sheegato maamulka Soomaaliland kuwaasi oo lagu heshiisinayo magaalada Jigjiga taasi oo sidoo kale dharbaxsho siyaasadeed ku noqotay dawladda uu hoggaamiyo muuse biixi cabdi dhinaca kale wasaaradda amniga maamulka koonfur galbeed ayaa sheegtay in ciidankii dhawaan la geeyay magaalada baydhabo ay sugayaan ammaanka magaalada isla markaana ay xoojin doonaan ciidamada ku sugan magaalada baydhabo wasiir ku xigeenka wasaaradda amniga maamulka koonfur galbeed cabdirasaaq cabdi aadan ayaa sheegay in koonfur galbeed ay u sii baahan tahay ciidamo hor leh si loo xaqiijiyo guud ahaan ammaanka magaalada baydhabo wuxuu sidoo kale tilmaamay in ciidamada ay ka qayb qaadan doonaan sugitaanka ammaanka goobta ay ka dhacayso doorashada iyo wafuudda caalamiga ah ee imaanaysa xilliga doorashada ay dhacayso magaalada baydhabo hadalka wasiirka ayaa ku soo beegmaya xilli qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya ay qoraal soo saareen waxayna uga hadleen qodobo badan oo xasaasi ah iyadoo dhaliilay dib u dhigista doorashada markii saddexaad ee dib loo dhigay shakiga iska dhaafeen marka sanduuqaasaa lagu kala baxayaa ciduu ilaahay siyaana wax noqonaysa haduu ilaahayna hadda dawladda sidoo waddankay maamushaayo meesha ay maamul lahayd soo gobolladii maaha marka hadday lug ku yeelatay iyo hadday gacan ku yeelataba laajib waa dhulkii ay hogaaminaysay oo madaxda u ahayd sinnaba loogaba maarmo mana ilan dawladdii alqaacida maaha waa dawladdii hogaankii waa isteediyadii ayada hogaamisa waana lagu qasban yahay amarkeeda in lagu shaqeeyo ciidamada deegaanna badan ay ku kala sugan yihiin oo ay ku kala baasan yihiin qoraanna kuugu sheegay ciidamo waa ay joogeen oo isteedka ah heer dowlad goboleed iyo heer federaalba awalba waa joogeen dhibaato kama taagnayn haddana ciidamadii federaalkii oo xoojin oo booliis waa wax dhibaato ay ka taageen ma jiraan booliiskana bulshada u adeegaa bulshadii inay u adeegaan loogu talagalay oo loo dhaariyay u adeegayaan baydhabo ha joogto miskismaayo ha joogto amaxamar ha joogto bulshada soomaaliyeedna waa isku mid bulsho waa bulsho guddi doorasha jira oo barnaamijka maamula kusiba madaxweynaha jooga golihii wasiiradiyaa jooga baarlamaankiyaa jooga marka hadda arrin soo dhaafsanba ma aha stateki marka dawladdana waxay caawin ay ugu baahdaan ayagaa ka codsanaya stateki ka soo codsanaya
marka wax dhibaato ah oo hadda ka taagan ama oo cilada ma jiraan marka wararka meelaha ay fadhi ku dirada inaad qaadataan waa laga fiicayaa dhinaca kale xildhibaan cabduqaadir cusuble oo ka tirsan golaha shacabka soomaaliya ayaa xukuumadda soomaaliya ku eedeeyey inay waddo qorshe ay ku burburinayso xildhibaanada xildhibaanka ayaa sheegay in guddigii maaliyadda golaha shacabka tan iyo markii ay soo gudbiyeen warbixintii la xiriirtay masuqmaasuqa ay la kulmeen cagajugleen iyo hanjabaad sidoo kalena hadda ay socoto qorshe lagu burburinayo baarlamaanka xildhibaanka ayaa xukuumadda ku eedeeyey inay waddo qorshe u gaar ah kaasi oo culays kala duwan lagu saarayo xubnaha golaha shacabka soomaaliya 2017 Febraayo 8-deedii markii la doortay madaxweyneena maanta jooga Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ilaa iyo maanta oo 2 sano ay wax yar ka dhimantaa ku soo wareegtay oo si sharaf leh loo soo dhaweeyey loo doortay isagana xukuumad soo dhigay waxaad moodaa in dad fara badan oo Soomaalida oo maanta jooga magaalo walba ay joogaan iyo meel kasta ay joogaan inay muujinayaan walwal fara badan oo qaab dhaqanka xukuumadeed oo maanta dhisan ay ku socoto kaasoo ah in iyadoo lagu soo doortay laguna keenay rabitaankii oo shacabkii iyo dadkii markaas shacabka ay soo doorteen in maanta aad moodid inay door bidayso in ay wax walba ay ku wadato qaab ma aragta aad moodid muquunis qaab aad moodid musuqmaasuq qaab aad moodid handaraad iyo wax lamid ah ma aragta bal aan fiirino wixii soo dhacay ma aragtay 2 sano aan soo soconnay markaa gadaal u fiirisid 2017-kii bishii agoosto markii la weeraray deegaanka Bariire sida ay dowladdu u cilaaj garaysay ama ay ula tacaamushay xadadka noocaas soo dhacay ma ahayn si ku habboon oo xukuumad ama dowlad dadkeeda ku dhammaadeen accident noocaas oo kale ah in wasiiradeed inta ay kala hadlaan nin u yiraahdo waxay ahaayeen teroristi ahaayeen nin u yiraahdo ma ay shacab ay ahaayeen haddana ay marna aysan garaawin inta ay banaanka soo istaagto aynan dhihin khaladaa dhacay noocaas u dhacay oo ay isku daydo mara hoosteeda inay diir iyo xaajo iyo wax noocaas ay ku gasho qofkii inuu khaladka uu ictiraafo waxay ka mid tahay geesinimada qaar ay ka mid tahay waxay ka mid tahay dadnimada ay ka mid tahay waxay ka mid tahay shacabkaaga inaad tusto inaad daacadka ahayd waxa aad suubinaysa isa ka ahayn wax ma aragtay ku yimid ma aragtay aqoon la-aan ama dadaal xumo ku yimid isla bisha agoosto waxaad ogtihiin markii ugu horreysay oo qof Soomaali ah inta la qabto la xiro indhaha laga xiro in Itoobiyaankii loo dhiibo arrimaha noocaas oo kale ah wax weligeed dhacay ma aha intii aanan dowlad lahaynna ma dhicin oo jabhado iyo warloodyo iyo kaaba qabiilo ay meel walba ka tirilayeen qof Soomaali ah inta la xiray indhaha laga xiray dowlad la og yahay inay dili karto markii loo geeyo ay ciqaabi karto weligeed ma aanan dhicin in lagu wareejiyo waxaa taas ka sii foolxumay in xukuumad la fadhiisiyo oo la yiraahdo jabhadii Soomaali galbeed u dagaalamaysay intaas oo sano waxaan u ictiraafeynaa inay tahay jabhad argagixiso ah maxay tahay taas macnaheeda dadkii annaga na dhalay ama nala dhashay ama waalidkeen ahaa ee ku soo dhammaaday dagaaladii 1994 ama ku soo dhammaaday dagaaladii 1994 ama intuu dhexeysay oo intaa aan dhahayn isticmaarka ayaa dhulkeena ku wareejiyey dowladda dariskeena ah in la yiraahdo waxay ku dhinteen macno la-aan waa arrin aad u xun oo aad u naxdin badan laakiin waxaa runtii mahad weyn iska leh oo soomaalinimadina ilaaliyey wax badanna ka baxay oo arrintaasi ka hortagay baarlamaanka federaalka soomaaliyeed oo arrintaasi ka dhiidhiyo ka qayliyey iyo shacabka soomaaliyeed oo meel walba ay joogaan arrintaasi ka qayliyeen oo dhahayn arrintaasi arrin saxa ma ahan dowladdeena ma aragta dabcan muddo markii laga soo wareegay madaxweyneena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu idaacadda ka yiri baarlamaanka wuxuu qabay ayaan ku raacsanahay baarlamaanka wuxuu qabay ayaan ku raacsanahay waxay u baahan tahay ficil oo ah xukuumadda ficilka noocaas suubisay
إنه له حساب تبعه هذا عسكر شل وقعد وشغل السير حجار أه أولجه لا يمجال هذا بيدوا أي واحد كصور رمسا إن مختار روبو على عبد أبو منصور أو عظمة ديرات أه كان صدي مجال هذا بيدوا قبل كباي مختار روبو أو عظمة أت أبدن أجوعان قبل كباي أي قاركود لجيه مجال هذا بيدوا هل كاسيو أمان كيس أي كصغيان ما دام لقى عبسي قبو إنه خلا لاسكر دعو دور شذا مملكة كوفول قلبت أو مركز الدحاد دي بلور لغي دولة الدحاء أيا كو عدادين يسا مختار روبو إنو كتنن سلوم مشارح نمديسا هل كاسي أو أسنا كو أدكيسان أيا إنو أترتمو دور الشادة مدحويناه مامولك كوفور قلبيد سيدو كلاقار كميد أهم مشارحين تا أترتميسا مامولك كوفور قلبيد أيا عيدما جيي مغالا دا بايدابو سيدو أو حقيجي وزير كورفافين تا مامولك كوفور قلبيد قلبيد وغاس حسن وحا او تلمامي وزيركا ان مشارحين تاسي اي دونايان ان عيدنكا اي كسوغان امان كودا انتا اي كجيران ولالاه دورشادا مامولكا كوفور قلبيد مختار روبو ايا كولما لقادان ايا حلبانا دا مامولكا كوفور قلبيد اي او دياشا لقن كسو جيدا ديگار نداس اساقو كميد اه مشارحين تا اوغو عدعد ما داما دور مصارح او تنسوشي اي شيغان ان الا سفايهين ابو منصور guriga uu ka degan yahay magaalada Baydhabo ayaa la sheegay in si weyn loo adkeeyay amaankiisa iyo wadooyinka soo gala iyadoo Mukhtar Roobo uu horay dagaal adag ula galay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab dhinaca kale dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo gaaraya 200 oo askari horay u geysay magaalada Baydhabo iyadoo ilaalin doona goobta ay doorashada ka dhici doonto maadaama wufud caalami ah ay gaari doonto magaalada Baydhabo xogaar ah oo laga helay madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaysa in madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xalay madaxtooyada isku yeeray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeere gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo labadiisa ku xigeen kulankan uu dalbaday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa looga hadlay arrimo xasaasi ah ee ka jira golaha shacabka gaar ahaan warbixintii gudiga maaliyadda uu soo saaray oo dhalisay xasarad u dhaxeysa xukuumadda iyo baarlamaanka madaxweyne Farmaajo ayaa kulanka ku soo bandhigay dhowr qodob oo xal looga gaari karo xisadan isagoo sheegay in gabi ahaanba aan dib loo soo celin karin gudigii uu kala diray gudoomiyaha ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka wuxuuna gudoomiyaha golaha shacabka ku wargeliyay inuu kulamada soo socda ee baarlamaanka hindii sharciyeedyo kale loo gudbiyo ilo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in diirada lagu saaray doorashada koonfur galbeed oo meel xasaasi ah maraysa ra'iisul wasaaraha xukuumadda ayaa kulanka ka cadeeyay in xubnaha mucaaradka ah ee ku jira baarlamaanka manka ay ku badanayaan gudiga maaliyadda sidaas awgeedna gudoonka golaha shacabka wuxuu ka codsaday in laga digtoonaado warbixinta ay horkeenayaan xilibanada kale gudoomiyaha golaha shacabka Mursal ayaa dhankiisa sheegay in laga digtoonaan doono xisadda ka taagan baarlamaanka isagoo sheegay in xilibanada oo kulamo gargaar ah la qaadan doono madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa gudoomiyaha baarlamaanka u xilsaaray inuu dardar geliyo sidii ay u dhici lahayd doorashada koonfur galbeed sidoo kale xubnaha beesha caalamka ayuu sheegay madaxweynaha in lagu wargeliyo inay tagaan Baydhabo wixii ka dambeeya 10ka bishan daawadayaal intaasii waxaan ku soo gabagabeenay barnaamijkeena aan ku soo qaadanay wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya daawada hadii aad ku cusub tahay subscribe u dheh oo share garee lana wadaag asxaabtaada daawadayaal waxaan kala oo bilaabi doonaa wararka caalamka oo habeen walba in kaga iman doona warbaahinta garqaad